waxaan farayaa agaasimaha hay'adda boodsiga qaranka inuu muddo 48 saacadood gudaheed ah uu ku soo gudbiyo warbixin dhameystiran oo ku saabsan kiiska Igraan Tahliil Faarax. subax wanaagsan saaxiibyaal meel kastoo aad joogtaan u diyaar garoob ah warkeenna subaxnimo inaad ka daawataan channelkeena youtube-ka sirta wararka iyo caalamka news waana subaxnimo axada taariikhdan ay ku beegan tahay 5/9/2022 warkeenna subaxnimona qodobada ugu waaweyna waxaa qayb ka noqon doona ra-iisul wasaare Roble oo 48 saacadood u qabtay agaasimaha hay-adda NISA inuu ku keeno warbixin buuxda oo la xiriirta kiiska Igraan Tahliil. Agaasimaha hay-adda NISA ayaa lagu amray in si degdeg ah dalka dib ugu soo noqdo. Ra-iisul wasaare Roble oo diiday dhammaan warbixinta NISA ay ahayd in Igraan Tahliil ay dileen Al-Shabaab. Haddaba hanjabaadda ra-iisul wasaare Roble iyo 48 saacadood oo loo qabtay NISA iyo waxyaabaha ka dhalan karo ayaan si guud kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasin oo go'aansaday in si degdeg ah ugu soo noqdo magaalada Muqdisho kadib amarkii ra-iisul wasaare Roble iyo 48 saacadood ee loo qabtay. macluumaadyo ku saabsan kiiskan ayaa idiin soo gudbin doonaa. sidoo kale channelkeena sirta wararka ayaa helay xog xasaasi oo xaqiijinaya xilka qaadista Fahad Yaasin iyo shaqsiga wato farmaajo uu rabo in lagu bedelo iyo go'aanka ra-iisul wasaare Roble ee xilka qaadista. macluumaadyo ku saabsanna waa idinla wadaagi doonaa. waa sidee xaaladda magaalada Jowhar oo xalay huubiyaal iyo qaraxyo ay ka dhaceen iyo weeraro toosa magaalada xalay ay marti gelisay saaki jawiga magaalada Jowhar sida uu yahay ayaan idiin soo gudbin doonaa. sidoo kale jadwalka doorashada Soomaaliya gaar ahaan aqalka hoose ayaa la soo saaray si cad iyo si u muuqata in dib u dhac weyn uu ku yimid waqtigii lagu ballamay doorashada madaxweynaha. qodobadan iyo kuwo kale muhiim ayaan warkeenna subaxnimaan ku soo qaadan doonaa. qayb ka noqo saaxiibada ku xidhan channelkeena subscribe noo dhig gambaleelkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada xogaha iyo dhacdooyinka gaarka halkan aan ku bayno. soo dhawaada saaxiibyaal, ra-iisul wasaare Roble ayaa markii ugu horreysay ka hadlay kiiska Igraan Tahliil isagoo 48 saacadood keliya u qabtay agaasimaha hay-adda NISA in si degdeg ah dalka dib ugu soo noqdo una keeno warbixin muuqata oo saxa, maadaama ra-iisul wasaaruhu uu sheegay inuusan ku qancin qoraalkii hay-adda NISA ay sii daysay ee ahaa in Igraan Tahliil ay ku baxday gacanta Al-Shabaab. tani oo xaqiijinaysa in ra-iisul wasaaruhu haddii uu diiday ay mar kale ay muuqato in gacanta NISA ay ku baxday Igraan Tahliil oo gabadho la dilay. ra-iisul wasaare Roble ayaana digniin culus oo kama dambaysa u jeediyey taliyaha hay-adda NISA. ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa markii ugu horreysay ka hadlay kiiska Igraan Tahliil Faarax isagoo sheega in warbixinta NISA ay kasoo saartay kiiska aan lagu qanci karin. Roble ayaa faray agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasin in 48 saac gudahooda uu ku soo gudbiyo warbixin dhammaystiran oo ku saabsan kiiska Igraan, wuxuuna sheegay kadibna ay qaadan doonaan go'aan. ra-iisul wasaare Roble u gaaraa: waxaan shacabka Soomaaliyeed la socodsiinayaa in markii ay soo dhammaystiratay xogta la baahiyey ay noqotay mid aan ku qancin oo qaabkii ugu habboonaa aan loo baahin, sidaa darteedna waan kasoo horjeednaa, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha. ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in muddadii 2 toddobaad ee kiiskan uu taagnaa si dhow uu la socday arrintan, isla markaana hay-adda NISA mar hore uu ka dalbaday in xog dhammaystiran ay keento, balse waxuu nasiib darro ku tilmaamay in warbixinta hay-addu ay soo saartay kiiska Igraan, taasoo ku sheegay in ay tahay mid aan cadeymo badan aan wadin aan lagu qanci karin. waxaan qirsanahay sida aan ku habboonin inaan loo maarin kiiska Igraan, waxaan dareenka weyn ee shacabka ay qabaan ayaan la qabaa carrada ka dhalatay afduubka Igraan. 48 saacadood ayaana jawaab ka rabaa, uu yiri taliyaha hay-adda NISA. haddii kale waxa uu sheegay inuu qaadan doono go'aan hay-adda ku gaar ah. warka ka soo baxay ra-iisul wasaare Roble ayaa markii bannaanka soo dhigay 3 arrin. waa midda koowaad in Igraan Tahliil aysan ku bixin gacanta Al-Shabaab ay markale muuqato inuu ku baxday gacanta hay-adda NISA. hadda kadibse qoyska Igraan aysan jirin tuhun badan oo wixii toos ah oo Igraan la xiriira ay kala falgeli doonaan ra-iisul wasaare Roble. sidoo kale kiiska Igraan ayaa u muuqda mid noqda kiis qaran. haddaba idiin soo gudbiyo qayb ka mid a muuqaalka shirkii jira cadda ra-iisul wasaare Roble uu ku fariyay agaasimaha hay-adda NISA in si degdeg a u keeno warbixin lagu qanci karo. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
وحن قيسك أهل هذا يجود أهان ومدى الصوماليات لقيب سنة يا مرجدة حنونك يول والككدر الشيء وربيحين تهي أدى نبض سجدة قرنك يقص عبسن جريدة إكران تهليل فرح تاني أنت يا إصاب اللابطي أرنت إكران وحن سيد أولى سعودي كيس كده أنا قافري هجانك هي أدى نيسا إن أي كانان حقد ماسترن سيينا وقت كفيلن بل سنصيب درة وربحين تا ايسو سارين اي كساب سنجيريدا اكران ما اهان مد لغو قان عكارو او وضطا عدايما كفيلان اما كا جوابي سيسو الاها مهيم كا اي كساب سن كيسكا اكران وحان لسو عدا كان ورهايا انسيدا ان هبونين اي لو ماريي كيسكا اكران اي تابطاي دارين كا اي قلوبتا لمان شعب كا سومالي نيل كستا اي جوغان ابورتاينا عرو يفالعلين كنتاي إن لا أفضل موادين سوماليات أو أن واحد لقى كلهن أرنكان. هذا بقى أنا قاوا كدولية أرنكان واحد أمد سوماليات وعدين يا إن حكومة فدرالك سومالية وواجب دستوري أكسرين يهي إلى أنت حقوق أساسية موادين كسوماليات. أكو عد قضبة طبنات شن الطبنات صدري سدحات الدستور ككل كميل جار كاه جمهورية فدرالك سومالية. هذا بقى أنا قاوا كجوابية عبشوين كقيس كإكران يدمان شعبك الصوماليات ملكست أي جوجان تحقلينا يا ظروفها وضلك كجرو هي مسؤولية إصارا الله سبحانه وتعالى هرتيسة وحنو عدين يا قيس كإكران قرابدة يدمان أمد الصوماليات إن حكومة فدرالك الصومالية أي كجو أنتهي إن إكران يقيس كيد أي هلان عدالة سيدا درتت وحن فريا أجاسمها هي يدنا بتسجد قرنك إنه مدة أفرتني سدس عدد جوده هذا وكسر جود بيور بحن لما يسترن كسر عبسن كيس كإجران تحليل فارح وحن شعب كل سعوسين يا إن مركز إيسو لما يسترن تحكت أن أباهنا هاي أن كقادم دانه جو أن ككهبان لنا وذاك دانه لما أن شعب كصومالي تدوي إله سبحانه وتعالى رهالك النعوض وحن مركز شعب كصومالي أباقي يا إن أي موجيان دجنان مسؤولية يسكدوبني لكن فجأة إن لو حد جود به ضدك أن وحبك قلبسن والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته رئيس الوزراء الربلة يهاب حتى هذا الرئيس الوزراء الربلة يلقى على مدي إلى اللح على مضاد وكسع بسن كيس كإكران ومد كواد إكران تحليل وحماشة كب هذا الشك يتون كل قبي إيه إن على الشباب يدلين قبل وحاسب مقارنة إن مركز إكران تحليل يكون بحد جعنت عياد النساء سد لقدر دسنكر هذا الرئيس الوزراء الربلة لبا قيس كإكران تحليل وحاحد أصاب بحد ملك لح جدا كيس كده أي ستو سي كلا حاجين دونان رئيس الوزراء الروبلو أي دماتي قيلا دانتي إيو ولي بسودو كلا حدشده هايئاد النساء سدح كيس كلو كيس قران نقضي أي كو خصبنان دونا هايئاد النساء إن عدي مكلا يكي انتو أم حيلال كي ويان حمنا سراكيشا وانا خود بدو أقوى ويني لقع على مدية هذا الكا هايئاد لنا عكرين لأقاسما هايئاد النساء يا قو آنصد إن سيدك دقاوسو نقضي مقالة مقدشو سيوكينا عدايما موجين كرتو لغوخين عكراد أقاسما هايئاد النبسو قد يسردون كقارن كان نساء يا سيدك دقاوسو اللامانا يا مقالة مقدشو كدمركي أمر كاسو بحير رئيزو الوزراء حكومة دحيل قارس انتا فهد ياسين حاجي داهر وأقاسما هايئاد النساء يا اللامان مالموت كهر قاري مقالة أنكاري ودن كاستوركي وحين وراركو شيقي يعني إن أنا إصلاح حالي ديارة وسوقة وسفر دقدقة وكسر نقونا يا مقالة مقدشو ومانتو وكسر دولة يا إسطنبول وحنا لفيل يا إسلام مانتو ينسو قانا مقدشو حيل الرئيس الوزارة الرابل وكدل بني أقاسما هيا دنسا إن مدى فرتنس ديسا عدودا وكسر قد بيو حكت إكران تهليل أو رميسرن هيا أدنا أي كانتو معلومات دي اللي قوقان عكروانا نهان شباب عليس حوق لأيا كرنا شكيس كإكران وحانا موقتين وقاري ماشي وقسر رأيي فهد ياسين وحوسا قرك وساريهي إن حلكي سوايو مروا الباو فهد حلك وايسي وحلومي كرتا ميزان وين وفرماجو كلها حلك قديس فهد ياسم موقاني ساحدة هدي لأيغو حالة دا سيدا يحكو سعودان عديو الحسكب بدلين هذا لدى كسو بحير رئيس الوزارة الرابلة ايا سوين وحا اسود ويا حبنا معارضك ايدي نعيدة كالكوة سوشيغة الرئيس الوزارة وكوها اللي هذا لدي لوغو بانا اكيس كإكران تحليل وحين كو امانين دور كالرئيس الوزارة وقاتي اها ارنتان مادامة انو كو اموصو اي عيبوين كالدلين كرتب
kiiska ikraan tahliil ayaa ugu dambeyn u muuqanay mid gaar meeshii ugu sarreysay waxayse hadda seefta hortaala taliska hay'adda nisa waxaase la sugayaa go'aanka ra'iisul wasaaraha 24 saac ee loo qabtay fahad markay dhamaato nooc uu noqon doono ra'iisul wasaaraha ila xogagaalaysa waxay sheegay ra'iisul wasaaruhu laga yaabo hadii fahad uu keeni waayo go'aan lagu qancaa in ra'iisul wasaaruhu xilka qaadis uu sameeyo wixii ku soo kordhay kiiska ikraan iyo waliba fahad yaasiin hadduu yimaado waxa uu ka yiraahdaba warkeena galabnimo ayaad ku daawadantaan saaxiibyaal. Dhinaca kalena warkeena kale hadaan u gudubno, jadwalka doorashada Soomaaliya ayaa la soo saaray isbeddel weyn ayaa muuqanaya, dib u dhac xor leh ayaase ka muuqanaya. Guddiga doorashada heer federaal ee FID ayaa soo saaray jadwalka doorashada baarlamaanka 12-aad kaas oo lagu kala cadeeyay goorta la soo gabagabeyn doono doorashada aqalka sare iyo tan golaha shacabka goorta ay bilaabaneyso. Sida ku cad jadwalkan xalay soo baxay guddiga doorashada heer federaal iyo guddiga doorashada aqalka sare ee qorshaha in la soo doorashada aqalka sare ayaa la qorsheeyay in la soo gabagabeeyo dhamaanba 18-ka bisha September, sidoo kale 20-ka bishan ayaa lagu gudageli doonaa diyaarinta iyo diiwaangelinta ergada xulaya ergooyinka dooranaya xildhibaanada golaha shacabka. Kooda bisha October waxaa la sheegay in jadwalkan uu bilaabanayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka iyadoo la soo gabagabeyn doono 20-ka bisha November. Ugu dambeyn 20-ka bisha 25-ka bisha November waxaa la bilaabi doonaa shahaado bixinta xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Jadwalkan ayaa la ogeyn sidoo ku dhaqan geli doona iyadoo horey u fashilmeen jadwalo dhowr oo la soo saaray doorashooyinka. Sidoo kale jadwalka aqalka sare ayaan weli bilaaban xitaa meelo ka mid a sida Hirshabeelle, xubnaha reer waqooyiga, Galmudug, Jubbaland oo weli qabya oo dhammaystiran. Jadwalkan doorashada ayaase muujinaya in jadwalkii doorashada madaxweynaha waqtigii loogu talagalay ay dib kaga dhacday. Waxaase la ogeysay sida jadwalkan mar kale u fuli doono iyo weliba sidoo kale jadwalkan inuu guuleysto ayaa ah mid kale muhiima, maadaama meelaha qaarkood isqabqabsi ay ka taagan tahay goorinta gobollada waqooyi oo weli xasaradoodu taaganta waxaala laga gaarin Hirshabeelle aan weli bilaaban. Sidoo kalena Jubbaland iyo Galmudug oo qabya ah ayaa wararka qaar ay sheegay in xitaa jadwalkan dib kaga dhici karo oo laga yaabo doorashada xildhibaanada baarlamaanka inay gaarto ilaa iyo bisha ugu dambeysa December iyo Janaayo bilaha fowda nagu soo haya. Wararkii ugu dambeeyey ee Johar maxaa ka soconaya? Magaaladaas ayaa habeenkii labaad oo xiriirada waxay martigelisay madaafiic iyo sidoo kale bambooyin qaraxya ayaa xalay ka dhacay magaalada Johar. Wasaaradda amniga maamulka Hirshabeelle ayaa faahfaahin dheeri ka bixisay weerar hubiyaal oo xalay saqdii dhexe lagu qaaday magaalada Johar, caasimadda Hirshabeelle, halkaasoo laga dareemayay qabanqaabada doorashada xildhibaanada. Hubiyaashan ayaa qaarkood waxay ku kala dhaceen agagaarka dhismaha madaxtooyada Hirshabeelle, xarunta hay-adda UNICEF, dugsiga Sheikh Xaniifa iyo qaybo ka mid a xaafadda Hoorseed iyo Hanti Wadaag oo dhammaantoodba ka wada tirsan magaalada Johar ee Shabeellaha dhexe. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda amniga ee Hirshabeelle ayaa lagu sheegay in weerarkan uusan geysan wax khasaara, islamarkaana ay ku baxeen ciidamada dowladdu ay ka hortageen. Sidoo kale wasaaradda ayaa shaaca ka qaaday in ujeedka weerarkan uu ahaa in lagu carqaladeeyo amniga magaalada Johar oo maalmahanba ay ku socotay dhaqdhaqaaqa doorashada aqalka sare. Qasbudayaasha Al-Shabaab ayaa isku dayay inay carqaladeeyeen amniga magaalada Johar, kadibna hubiyaal ayay soo tutuureen. Laamaha amniga Hirshabeelle oo hoygan ku jiray ayaa ku baxay goobaha hubiyaha ay ka soo dhacayeen, halkaas oo ay ka farxadeen qaswadayaashii hubiyaha soo tuuray. Waxaan hadda joognaa ciidamada amniga ayaa ku sugan goobihii hubiyaasha laga soo turiyaa, lagu yiri war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda amniga ee Hirshabeelle. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ee Hirshabeelle ayaa weli wada baaritaano dheeraada oo lagu baadi goobayay kooxihii ka dambeeyay weerarkii xalay ka dhacay magaalada Johar habeen hore, ayaa markii weerar loo adeegsaday bambaanooyin lagu weeraray hoteello ku yaala magaalada, waxaana dhaawacmay ilaa 4 xildhibaan. Si kastaba, Johar ayaa waxaa haatan kusoo qulqulaya wufud caalami oo koox xilal raadinaya rabana inay kasoo hormuuqdaan baarlamaanka Hirshabeelle. Lamoga xaaladda Hirshabeelle iyo siday u saldhiga doonto iyadoo cabsi iyo walwal xoog laga muujinayo amniga magaalada oo u muuqanaya mid faraha kasii baxaya, qeyladhaan xoog la ayaana muuqanaysa. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaab ayaase weli ku guuleysan soo saaridda liiska doorashada aqalka sare. Warbixinadan ayaan kusoo koobaynaa warkeena subaxnimo. Warbixinadan iyo wixii kale soo kordha warkeena galabnimo ayaad ku daawo doontaan saaxiibyaal. Nabadgelyo.